shirkadda socdaalka ee safar sameeyo ka dhax shaqeysa gobolada Soomaaliland ayaa maanta waxay xafiis cusub ay ka furatay degmada ganacsiyeedka Wajaalay gobolka Gabley munaasabadda lagu furay xafiiska cusub ee shirkadda socdaalka ee safar sameeyo ay ka furatay degmada Wajaalay ayaa waxa ka soo qayb galay isla markaasina xadhiga ka jiray gudoomiyaha ku xigeenka degmada Wajaalay Maxamed Xuseen Maxamed iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabley sidoo kale waxa isaguna goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee shirkadda socdaalka ee safar sameeyo gobolada Soomaaliland Cabdi Xaji Xariir Maxamuud waxaan ugu horeen halkaasii ka hadlay isla markaasina ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee shirkadani bulshada u qabato gudoomiyaha guud ee shirkadda safar sameeyo Cabdi Xaji Xariir Maxamuud waxaan u yiri Xariir Maxamuud ahna gudoomiyaha shirkadda safar sameeyo moodareen bas waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan mas'uuliyiinta ee waqtigoodii qaaliga ahayd noo soo hurtay ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Wajaale ee magaalada ganacsiyeedka Maxamed Xuseen ee aad iyo aad baan iyo xildhibaanada iyo madaxda kala duwanba aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan kale halkan ka salaamayaa shacab weynaha reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaana maanta waxaan gaar u salaamayaa shacab weynaha ganacsatada reer Wajaale tog Wajaale oo runtii si qiimo leh oo hufnaan iyo magaranaysa iyo gacaltooyin ka muuqato ee noogu soo dhaweeyey oo noogu sacabatumay runtiina waxaan ku nimi rabitaanka macaamiishayada annagoo horeba reer Wajaale ugu lahayn macaamiil waxaan hore uga shaqeyn jirnay gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo gobolka la yiraahdo Burco ama Togdheer intaasna waxa weeye waa xudunteedii baa la odhan karaa Wajaale oo dhammaan gobolada kale oo dhani way ku xidhan yihiin Wajaale runtii waxaa jirta in macaamiishayada nagu xidhnayd reer Saaxil iyo reer Magaranaysaaye Togdheer iyo reer Hargeysaba naga codsanayeen in badan inaannu u nimaadno oo Wajaale aanu nimaadno waxaan ugu bashaareynaynaa maanta haddaanu nahay maamulka shirkadda safar sameeyo moodareen bas in aanu maanta oo ay bishu tahay 16 sanadka 2020 bishii 12-aad inaan uga daahfurnay xafiiskii ugu horeeyay ee Wajaale ay ku yaalato shirkadda safar sameeyo moodareen bas kaasoo idin qaban doona insha Allah adeegyadii aad hore nooga barateen ee jarmaadada ama kala hadaba runtii haddii Ilaahay ka dhigo waxaan idin soo kordhin doonaa gaadiid aad ku xisaabtantaan marka aad Hargeysa joogtaan inay idinla soo kalahaan oo waqti kalahaad aad idin soo qaadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim halkan Wajaalana idinkoo danihiin iyo howlina ka qabsaday aad ka kalahi doontaan waxaanu kale oo aan idin ku bishaareynayo oo aan idin soo kordhinay inaad heli doontaan haddaad tihiin macaamiishaydii gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer inaad toos xafiiskan aad uga goosan doontaan ilaa iyo Berbera ama ilaa iyo Magaranaysaaye Wajaale to Burco aad ka heli doontaan Burcana saas si la mid ah aad uga soo heli doontaan gaari idinka soo qaada Burco toosna idin keeni doona insha Allah bismillaahi kariim adeegyada aad Wajaale idin keeni doona gabagabadii waxayna halkaasii ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyay gudoomiyaha ku xigeenka degmada Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabley soo dhaweeyayna shirkadda socdaalka ee safar sameeyo oo magaalada Wajaale xafiiskeedii Wajaale maanta laga daahfuray waxaanu leenahay shirkadda safar sameeyo iyo maamulkeedaba aad baan idin soo dhaweeyayna waxaan leenahay soo dhawaada idinka iyo shirkadaha badan ee kale ee magaalada Wajaale ku soo socdaba aad baan soo dhaweeyayna dadka reer Wajaale iyo reer Soomaaliland oo dhanna waxa u dana inay shirkaduhu bataan oo la tartamaa inaga dambe ay noogu jirta ka shacab ahaan marka waa inaan aad u soo dhaweeyno shirkad kasta cusub oo la furayaba waa inaan soo dhaweeyno garab joogsano danta shacabka ku jirta kada safar sameeyo iyo maamulkeega iyo shacabka reer Wajaale waxaan ku soo dhaweeynaynaa inay maanta shirkadan ay ka daahfureen aanu xadhiga ka jarano taasi oo ah isku socod gobollada Soomaaliland oo dhan oo maanta ay bilaabeen qaybtan Wajaale waanu ku soo dhaweeynaynaa adeeggiinana waxaan iga filanaa adeeg wanaagsan inaad qaban doontaan insha Allah haddii ay baydhaahdo oo dadka aad u adeegi doontaan dadka reer Wajaale gaar ahaan marka aad iyo aad baad mahadsantihiin waan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Wajaale iyo in ganacsigu hore uu socdo oo beryahan dambe aad moodayso inay dhaqdhaqaaq ganacsigu ka bilaabmay oo intii hore ka culus magaalada Wajaale
marka wixii ganacsi ah tan iyo kuwa kalaba waan soo dhaweynayna suuqna waa suuq xora oo cid walbaaba soo gali karto haday tahay basas haday tahay isku socod haday tahay wax kasto oo ganacsi ah magaalada Wajale waan ku soo dhaweynayna maanta waxaan u taaganahay in shirkada aan safar samee aan maanta maxayday ku soo dhaweyno magaalada Wajale oo xadiga ka jirano salaam